حياة الدورستية مدار هذا سومال لانو كاشان ايسا حياة دا ار دي اي او دوي كا سومالي لانا يا ساكا سرسمي او بلو دا ويشكي كوبا دا كروم خد يارا دا هي مغارا دا عير قابا وحانا نسمع بلو غاسي كتب قادنا هي قاديد كي معداد كا كرد وين حياة دا ودوي كا سومالي لان انجينير رو يا ماريا همشكو عاوة دا سكوح دا قبلة دا سناج يا توق دير وحانا مناسبة دا بار بلو غاسي كا سو غيب غلي مسؤولين تمام كا قبل كي يدقم دا حل دبانا كا سنقلاها ديگان كا اگا اسمها قود اهد دا مدارة دا سومالي لان اسو وحانا غورينتي هال قاسي كا اللي اسو دوا اهد دا دوليستي مدارة دا قبل كا سناج آد يوسف موسي اگا اسمها اهد دا دوليستي مدارة دا سومالان عبد الحكيم محمد بيحي iyo maareeyaha mashruuca wadada isku xidha gobollada Sanaa Togdheer injineer maxamed cabdi qoorsheer buraale. Maanta halkan waxa weeyaan aynu wada joognaa oo wafdidan uu hogaaminayo waxa weeyaan guddoomiyaha gobolku ay kormeerka noogu timi shaqadii madaarka oo in muddaaba soconaysay insha allah waxa weeyaan si habsami ahna nimanka u socota taasoo runweyga waxa weeyaan ama dhabahay dayuuradu ka aadaan cid walba sida ay u fahamto laga dhigayo waxa weeyaan Grifel and Cobactin waxaana la hadda insha allah waxa weeyaan la diyaarinayaa isticmaalka rasmiga loo diyaarinayaa runweyga abrunweyga tagisweyga iyo abrunka cabirka iminka Cobactin and Grifelka lagu sameynaya waxa weeyaan waa 2 km ama 2 km intaa waxa dheer tagisweyga iyo abrownka waxa kaloo aanu soo sugnay xaydaabka madaarka wixii ka qabyada ahaa insha allahu isagana waxa weeyaan gacanta ayaa lagu hayaa waxa weeyaan fenaskii inta u dhiman ayaa si rasmi ah loogu soo wareejinayaa aad iyo aad waxaan isagana halkan uga mahadcelinayaa maareeyaha guud hay'adda durista iyo madaarada salaamarsiid oo runtii dadaal iyo juhdi aad u dheeraada ku bixiyey waxaanu ku guda jirnaa dhismihii madaarka ceergaabo oo aanu iminka gacantiisa ku hayno runweyga oo 2 km ah taxi weyga iyo abroonka saddexdaa qaybood oo ah tiirarka madaarka ayaanu iminka gacanta ku haynaa waxaa kaloo jira fenaskii madaarka oo isaguna socda intaasiba waxaa wadaa waxaa iska gaashanaya RDA-da iyo hay'adda dowladda madaarada Jamhuuriyadda Soomaaliland intaa ka bacdi waxa socda oo kale waxa ku xiga terminalkii iyo towerkii oo iyaguna marka dambe ku xiga diyaalayna Allah uu dil ogolaado waxa halkan yimid sanadkii hore maareeyaha hay'adda dowladda madaarada Jamhuuriyadda Soomaaliland Master Said Umar oo ballan qaaday bisha May wixii ka horreeyay in la dhameeyo madaarka wixii ka dambeeyay loo fasaxo inay soo degaan diyaaradaha ku habboon madaarka inay yimaadaan madaaradu waxa weeye waa kaabayaasha dhaqaalaha kolle waxyaabo badan bay ka tari doonaan gobolka iyo degmada iyaka oo kor u qaadi doona ganacsiga dalxiiska iyo shaqo abuur intaba wax badan bay ka qaadan doona haddii la yiraahdo boodka ceergaabo maadaama uu yahay kaabayaasha dhaqaalaha guud ahaan wadanka inaanu iska kaashanno oo qalabkii hay'adda wadooyinka oo ay heshiis laba dhinaca marka horeba u galeen maareeyaha duurista iyo hawada iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka shaqadaanu imika halkan ku hayno muddo way soconaysay runtii dee waxa la sameeyey xadayn airbootka waxa la soo qabtay cabiradii oo la qaaday hadday ran weyn tahay hadday tagis weyn tahay hadday abroon tahay waxa la sameeyey clearance-igii waxaa iminka gudaha socda in aynu maanta taagannahay in runweygii aynu ku guda jiro gudihiisii waxaan rajaynayaa insha allahu inuu mashruucaasi dhammaan doono waqtigii lagu talagalay ilaahay idankiina degmada ceergaabo ay yeelan doonto diyaarado iyo airport shaqeeya oo functionala muddada loo cayimina ay tahay in bisha sanaad lagu abshiro in diyaaraduhu soo fadhiistaan waxaan guud ahaan degmada ceergaabo iyo gobolka sanaadba u sheegayaa maanta haddii waxa weeyaan airbootka ceergaabo uu noqday airboot shaqeeya inuu dhaqaale inoo soo kordhinayo in sidoo kale ay fududaanayso isu socodka gobollada iyo degmooyinka ama caalamka aynu ku xirmayno sidoo kalena ay ganacsatadu uga faa'iidaysanayso inay la soo degaan wixii ganacsiye runtii halkan muddada dheer ay ka sugi jireen airbootada kale
أنا اسمها بلوغ غرام كاسيسي ونصر ويحمل سويس راح لي بنزل كلها ديان كتك مدى هيركابو أما تحت قميد ويل يوليو ما يكحين كتك مدى هيركابو يبرس أب كجبل كسناعي وحين ما أنت مرات كنا هاي إن كبياش دغالة حكومة كل مية أي حوجة صارتي وحبت ده نص على دكتي مايت ودمستير كدو وحين نص على وتدي يسكو حريشتي هيركابو يبرو ينا دمستير كدو وحين ما أنت تشوجنا غرام كي ديار ده oo isna feeski saddexaad la marayo waa wax aad iyo aad loogu amaano xukuumadda waxa wanaagsan ay qabatay inagana waxay nala gudboon haday inay reer Sanaagir ay argaabo horumarka leeno wado inaan qaybteena ku darsano oo wixii kraamkeena inaan kaga qayb qaadano taas dawladdi ay wado aad iyo aad baan u soo dhoweynaa maareeyasha iyo isduwayaasha iyo agaasimayaasha iyo barasaabka cusub meyrka هاوشا وطن إلى هدو قولي وحان شوغي هرغيسا يدو مالن للي يدو عدا لغاسي دين يدو تلبيشة غرنكا إيربوتك هرغيسا وحي كودو ودن العقتو دي بانو علينا ها كتركين إن عيد لو ديراي ما انتاسه إيربوتك عرقابو صدن سنودود إدي قعانتا كوهيسي أيا ما انتا لوغي ما يدو كورد داي أو بالا داي أو واناكسنا داي أو سيدي سي أو ما انتا قفنانو كعبانا للي بلبانا لكا غادي لكن waxaa loogu yimid cidii gacanta ku haysay ee xafiday ee haysay oo maanta loogu aad baan ugu mahadcelinayna isuduwaha haddana gacanta ku haya aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna barasaabka gobolka Sanaad waa barasaabkii horumarka waxaan u maleynayaa airportki iyo dekedii oo nala furay iyo wadadii tabca oo nala furay intaas haday isugu kaayo qofnaato bilada mobile iska baan ku seenayna gobolka Sanaad insha Allahu ta'ala runtii waa horumar la taaban karo ka gola degan ahaan يدق معير قابهان عاد بنسودويننا هنوقع ما هنقع إن أجوهرين مدحونا قرنكا مرلبات كوسارة كاستنوع عدون طبعا نقطه ما أنت هلكن إنه تجنو لا يحدق ما هرنتي شقدن هرو سعتي هديت هاي فنسكا هديت هاي حينداب كيو إن إيري دا إيربوت كا هنتي عاد بنوقع ما هنقع يا ما رياها هاي دا دولستا يعاسميه سبحان الله يا هاي waxaa taaban karo ayaa keer gelisiin gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceergaabo waxaan kala aad ugu mahadnaqayaa mudane agaasime halkan isuduwaha jooga goobtan ilaaliya isagii qoyskiisa oo ila facweyn kula halkan waxa la oran karaa waa meelaha badqabka ka ah gobolka Sanaag ama degmada Ceergaabo oo lagu soo gaaray intii gacanta ku hayeen isaga laftigiisa isagii qoyskiisa oo minaanta kuwad bay leeyihiin halkaana kastamka iyaga ka bixiyay ka deegan ahaan ونانتو كواد من سينا ان هنتي هلكا وحا كان موقدا ايمكا هايد دي ودوينكا ووددي ايرغابو جيب جيب مارينا سا وحان اوران كارا وان كفر حسانا اينا ايربوت كينا كشاقايسو واي غانتو كو هايسو وحان اوران كارا وي هاوشا وي كبيحي كرتا فرحادوين بايت هاي مانتا اينا نما دو ايربوت كي قبل كسنا غارا هان دي مدع ايرغابو او اي شغا حولي كسعطو aad baan ugu mahadnaqayaa cid walba ka qayb qaadanaysa labada hay'adood ee heer qaran ee hay'adda duulista hawada iyo hay'adda wadooyinka oo iska kaashanaya hirgelinta mashruucan insha Allah bismillaahi kariim waanu kula shaqeyn doonaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marka koowaad iyo marka labaadba maareeyaha bishii hore markuu yimi halkan ballan weyn buu u qaaday reer Sanaag ballantiina ifafaalahaydu waa muuqdaan إن شاء الله waxaan rajaynaynaa inuu qaybtii hore dhameystirmo sidii uu sheegay agaasimihii madaarada ee halkan ka hadlay inuu dhameystirmo feeskii koowaad bisha shanaad hadii la yiraahdo May wixii ka dambeeyayna railway-gii iyo loo gudbo maxan ka dhacay terminaliski aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxa muuqata yididiilo weyn oo madaxweynaha qaranku waxaad moodaa inuu reer Sanaag buu dhashay dhammaystirka waddadii Ceergaabo oo iyaduna gabagabo ku dhow oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo injineerka iyo maxaan ku dhahdaa maareeyaha mashruuca ee waddada ku haya ee gacanta ku haya waxaan ognahay ka qayb qaadashadii waddada tabco loo qoondeeyey wixii xukuumadda kaga qayb qaadanaysay Ali Adaahir TV-ga caalamiga ah Cable TV magaalada Ceergaabo